wasiirka difaaca I mean, dalka kenya aadan barre ducaale ayaa arbacadii shalay sheegay in ciidamada kenya ay dhammaystiri doonaan ka bixitaankooda dalka soomaaliya marka la gaaro dhammaadka sanadka soo socda ciidamada ugu dambeeya ee kenyaanka ayaa la filaya inay soomaaliya ay ka baxaan bisha deseembar ee sanadka sida ku cad qaraarka qorshaha midowda afrika iyo golaha maanka ee qaramada midoobe ayuu yiri aadan barre ducaale mar uu ka hadlayay senatka dalkaasi kenya wuxuu sheegay in kenya ay bilowday ciidamadeeda inay kala baxdo dalka soomaaliya bishii abril ee sanadkii labadii kun iyo kob iyo labaatankii taas oo qeyb ka ah qorshaha kabixitaanka ciidamada howlgalka midooda afrika ee loo yaqaano admis afar boqol oo askari oo ka socda dalalka itoobiya uganda kenya ayaa ka mid ah laba kun oo askari oo admis ay kasoo saartay dalka soomaaliya dhammaadkii bishii juun ee ay, sanadkan aynu no, ku guda jirno waxaa sidoo kale ka baxay soomaaliya laba boqol oo askari oo jabuutiyaan a iyo lix boqooo askari oo u dhashay dalka burundi soo galitaanka ciidamada kenya ay soo galeen gudaha dalka soomaaliya bishii oktoobar sanadkii waxa ay sabab u ahayd afduub iyo weeraro joogta a oo ka dhacay gobolka waqooyiga bari ee dalka kenya oo al-shabaab ay ka dambeysay sida uu sheegay aadan bare ducaale xilligaasi waxa uu sheegay al-shabaab inaysan khatar ku ahayn soomaaliya oo keliya balse ay halis weyn ku ahayd amniga iyo xasiloonida gobolka bariga afrika oo dhan ayuu sheegay askarta kenyaanka ayaa hadda tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa afar un inay gaarayaan kuwaasi oo ka howlgala gobolada jubbaland waxaana aadan bare ducaale uu sheegay inay si hagar la-aan ay ula shaqeeyeen ciidamada dalka kenya ka socda kuwa kale ee saaxiibadooda ee howlgalka midooda afrika ka tirsan waxa uu sheegay in dadaalka ay wadaan ciidamada kenya ay qayb weyn ay ka qaadatay hoos-udhigista khatarta al-shabaab ee dhinaca ammaanka gobolka geeska afrika iyo gaar ahaan dalka soomaaliya sidoo kalena nabad iyo xasilooni ay kusoo celiyeen dhowr gobol oo ka tirsan dalka soomaaliya inkastoo guulo la taaban karo laga gaaray dagaalka lagula jiro al-shabaab howlgalka ma ahayn caqabad la-aan sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka kenya boqolaal askari oo u dhashay dalka kenya ayaa lagu dilay dagaalka ka socda dalka soomaaliya aadan barre ducaale ayaa ka gaabsaday inuu bixiyo tiro rasmi ah oo ku saabsan ciidamada kenyaanka ee lagu dilay dalka soomaaliya tanii markii ay soo galeen kenya ayaa dib u dhigtay qorsho ay todoba oqoiotooafar askari ay kaga bixi laheyd dalka soomaaliya soddonkii bishii sebtembar ee sanadkii tegey waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga kenya weli inay ka go-an tahay inay ka qaab qaadato nabadda ee xasiloonida gobolka geeska afrika inay sii wado taageerada ay siineyso dawlada federaalk ee soomaaliya dhinaca dagaalka ka dhanka al-shabaab